inba culimadu ka sheekeeyaan xajku u soo qasday markuu ixraamkii markuu xidhay ee uu soo dhaqaaquu xujiishkii dadkii xujaydii uu soo raacay ayaa waxaa la bilaabay markaa talbiyadii baa la bilaabay labayk allaahuma labayk labayka laa shariika laka labayk markaasaa korkiisa laga leeyahay laa labayka walaa sacdayka xashkaaga iyo safarkaaga aad u soo dhaqaaqday ilaahay kaama aqbalaayo lagamana aqbali dushiisa laga dhawaaqayaa markaa mid ka dambeeya la maqashiyey kiibaa joojiyo ku yidhi iska hadh maxaanu hadhaa buu ma maqlaysid jawaabta maxaad maqashay markaad tiraadid labayka allaahuma labayk korkaaga laga leeyahay laa labayka walaa sacdayka xashkaaga iyo cimradaada iyo sacigaaga iyo safarkaaga lagaama aqbalin baa lagaa leeyahay ma maqlaysid iska hadh ha isdalina lacagtana iska hayso qarashkan inuu kaa bixine markaasuu yidhi maad maqashay haa haddaba anu maantao keliya ma maqal buu yidhi hee 27 sano oon hore u xajiyey jawaabtaa waan maqlayaa buu yidhi laakiin ma hadhaya buu yidhi waayo halka haddaan ka tago haddaan ilaahay ka hoos dhaqaaqo oon isaga mar walba aan weydiisani waayo inuu toobadda iga aqbalo halkee kaloo tagaa bal ii sheeg buu yidhi ma haysaa meel kale ma jiraa haddaan albaabkiisa garaaci waayo albaabkee kaloon garaaca bal ii sheeg markaas wallaahi ma jiro bas iska kaydaa buu ka yidhi anu kaa unbaan halkaa unbaan joogaay ma dhaqaaqaye u bilaabay xajkii baa la gaadhay dawaafkii buu sameeyey dawaaf alquduum labayk allaahuma labayk yarkiina uu daba socdaa u dhagaysanaya waxa uu ka maqlay korkiisoo laga leeyahay labayka wa sacdayk waan ku aqbalay dawaqaagi waan hajiibay xashkaagi waan aqbalay 27-kii xaji hore aad u xajid oo dhanna waa lagaa aqbalay dembigaagina waa lagaa dhaafay hamuusan قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم حقوصا رحمة دي سوى واسع haniyad jabin istiqaama cala diin ilaahay weydiiso hidaayana ilaahay weydiiso istiqaamana ilaahay